munaasabadan oo ahayd mid loogu dabaaldegayo xuska maalinta dhalinyarada adduunka oo ay soo qaban qaabisay wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee xukuumadda soomaaliya ayaa waxaa maanta lagu qabtay magaalada muqdisho ee caasimadda soomaaliya. xuska munaasabadan ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda dhalinyarada, wasiir ku-xigeenka wasaaradda, wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda soomaaliya, xildhibaano ka tirsan golaha shacabka, dhalinyaro isugu jirtay rag iyo dumar, iyo marti sharaf kale. ugu horreyn waxaa madasha munaasabadda daafuray wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhalinyarada xildhibaan maxamed cabduqaadir sheego, isagoo ku dheeraaday muhiimadda maalintan iyo waxa looga baahan yahay dhalinyarada soomaaliyeed ee xilligan wajahaya duruufaha kala duwan. waxaan maanta ku faraxsanahay inaan goobjoog ka noqdo xuska dhalinyarada adduunka 12 August oo ay maanta ku beegan tahay. tan waa hambalyo markaan tacsida aan ka soo dhammaano waa idinkugu hambalyeynayaa maanta inay tahay maalinta dhalinyarada adduunka. barnaamijkeenna waa inuu furan yahay muxuu ahaa, waxaana imaan doona ilaah hadduu yidhaahdo wasiirka oo xiri doono, laakiin furitaanka lahaa aniga. barnaamijka waa inuu furan yahay dhalinyaro munaasabadan inay waxay ahayd meel weyn aan ku qabsana, laakiin xilliga iyo xaaladda jirta iyo wacyiga waddanka maanta uu taagan yahay intaan ay noqotay. sidoo kale waxaa goobta kelmado dhiirigelin iyo dardaaran ka jeediyey qaar ka mid ah xildhibaanadii iyo mas-uuliyiintii ka soo qayb galay xuska maalinta dhalinyarada adduunka. bulsho runteedaba haddii la rabo in la bedelo ama la rogo, waxaa wax laga bedelaa waa dhalinyarada waay. waa ku mahadsan tihiin. waxaan rajaynayaa inta maanta aad inta ku fadhisaan iyo inka badan in dalkan aad wax u qaban kartaan. dalkan markiisii hore sidaad ogeedeen SYL dhalinyaro annaga nala miday ahaayeen, waxna way ka bedeleen ilaa heerkan ay soo gaarsiiyeen. waxaan rajaynayaa idinkana maanta intaanay in ka fiican inaad gaarsiin doontaan insha allah. dad waxaa jiro wax soo bartay akademiga, nin wax soo bartay dhagax ma jibinayo. ninkii wax soo bartay waxaa laga rabaa inay dowladda soomaaliya, gaaraan xukuumad federaalka soomaaliya, ay ka fikirto fursadihii iyo jaanisyadii sida lagu heli lahaa in aad loo xoojiyo. anigoo marka fursadan ka faa'iidaysanaya, waxay mar walba la soo celceliyaa oo weliba xildhibaanada lagu barashar gareeyaa xildhibaanadu inay shaqo u keenaan dhalinyarada. shaqada ama descriptionka TOR-ka xildhibaanka meel ay kaga jirto inuu xildhibaan shaqo u keeno qof dhalinyaro ah ma jirto. laakiin waaqaca iyo xaaladda waddanka ka jirta waxay noqotay qof kastoo dhalinyaro ah wax soo bartay ama hal abuur horumarineed noloshiisa raba inuu gaaro hebel xildhibaankiisa reference u ahaan lahaa. ugu dambeyn wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee xukuumadda soomaaliya xildhibaan maxamed barre maxamuud oo soo xiray munaasabadda ayaa waxa uu sheegay in wasaaraddu ay diyaar u tahay dhiirigelinta hal abuurka dhalinyarada soomaaliyeed, islamarkaana dhalinyarada ka codsaday in ay muujiyaan isku duubni, islamarkaana ay ka wada shaqeeyaan horumarka dalka. waxaan rabnaa marka dhalinyarada maanta joogto bal taariikhdaas dib inta u soo akhriyaan, ha ka soo fikiraan waxa maanta uga sultanta ama ay uga aadan tahay dalkooda ay ka geysan karaan. maxaa yeelay dhalinyaradaas waqtigaas iyo waayahaas joogay iyo kuwa annaga maanta waqtigan aan joogno, yacni waxaan aaminsanahay 100% fursadaha iyo mar waliba utilities-ka la isticmaalayo mar walba waxaa fursad badan hadba generation ka dambe. saas darteed marka dhalinyaradu maadaama yihiin dadka intaasoo wanaag ku sultan, waxaa la rabaa inay taariikhahaas dib u soo akhriyaan, ayaguna fariistaanay soo iqtiraacaan ama keenaan roadmap dalkan meesha maanta uu joogo meel ka hormarsan lagu geynayo. Cabduqaadir Maxamed, CBA, Muqdisho.